It is now down. It is now down. حدا وصبح السيئة. Down وبرغة. Opanga is waking up. Opanga will kala dhaho is waking up. Wuso toosaya. Ama wuso kacaya. Sida sawirkan ka muuqato. Opanga starts his day early. Opanga will kala dhaho starts wuxuu bilowdaa his day maalintiisa. His waa wixiisa. Day waa maalin. Early xilli hore ayuu bilowdaa maalintiisa. يعني حلها رأيه سوكعة طباقة وآلي هدهن إيرلي. He wakes up before sunrise. He إساقة wakes up وحو صوته صح أما أوسوكعة before sunrise كهر قرح صوبحة before وكهر sunrise قرح صوبحة. He wakes up at a quarter to six in the morning. He isaga yani opanga wakes up wuxuu soo toosa at a quarter to six laba iyo tobankii oo rubi dhaman ama lixdii subaxnimo oo rubi dhaman ama shan iyo toban daqiiqo dhaman in the morning ee subaxi. Morning waa subax hadihin morning hadihin aarta sakhari waa morning. Follow ina soo dhe hadii aad ka faa'iday sidoo kale booqo YouTube-ka linkiga waxa uu ku saaran yahay profile-ka TikTok-ga.